Oraya. Yok, sıra mı yakalsın? Kanka bak kanka ben haberi kusur dövdü. Ha, Bir hey. yani kusur dövme geldi de. Hadi kamala Abdala hadi. sorma ha. Dala sonra ya huzur hadi kamala hadi. Hı. Hadi selam ya demant. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Melkis tuva çoktan. Demantin. So the weather. Abar bir şey kesin. Nabriya ismini narak. وبحين أبدأ كل سلام يا ولد سودو ولا شيء غير سودو هذا دمانتين أن في صد بين واشي سو كود كود سو ياع مي أورين ترين نمعاف قاش سودو أبكر وسود و سلمى سود و الأدغنة الصحفيين تصحفيين دو دا نذيرا علمي سود و أكو سلامة يعني هذا أبدا أكو سلامة يا لما أنت سود و هذا لا أسر أبدا أكو سلامة يا ولا لا سيدوك لا أكو سلامة يا ولا لا سلام هذا وين بكو سود ريا dalas dan joga marka iimaanta meel een saa kulul een laakiin waxaan moodaa dadkeena inay siyaasadda ku wada mulmeen een marka xogaha siyaasadda doon inay wax ka yiraahdo een barnaamij soo socdo xafladda een soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kii la doortaba ayaan doon inaan announcement ku yara sameeyo oo laga qaban doono xaflad xafladda 18ka November magaalada Twin Cities Minneapolis ayaan doonayaa inaan u sheego ayaa Minnesota-na waaxigeedaba waxaan soo dhaweyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee cusub iyo madaxweynaha ku xigeenka ku noqdoba hadduu Faisal noqdo hadduu Muuse noqdo hadduu Cirre noqdo saddexda ka yimaadaba waan soo dhaweynaynaa saddexdooda musharax waxaan doonaynaa inaan dadka u cilaamiyo aan u sheego dhammaantood in sha allahu fanaaniinta Minnesota dhan baa jooga waxaad joogtaa raxmed rows waxaad joogtaa saare cumar dhuule waxaad joogtaa hodan cabdiraxmaan waxaad joogtaa roodo wacan waxaa kaloo jooga raggana waxaad joogaa maxamed alto dalmar yare maxamed kaafi caaqal yare intaasoo dhan baa joogtaa waxay noqon doontaa xaflad kulley la isku arko heese cusub baad ku maqli doontaan haddii ilaahay ka dhigo annagoo ka turjumayna oo kulley haddii madaxweyne Soomaaliland lasoo doorto xisbigu noqdaba kulley annagunba madaxweyne noo noqonaya axmed caali abda ku salaamayna soo dhawo haddii kulmiyo la doorto haddii waddan la doorto haddii ucud la doorto mid walba kii la doortaba kulley annagunba madaxweyne noo noqonaya maadaama sidaa tahay oo annagun madaxweyne noo noqonayo haddaan nahay communityga reer Soomaaliland firdowsi isbacal waa abdan ku salaamay soo dhawo marka waxaan go'aansanay inaan xaflad qurux badan oo dardaaran ah oo soo dhaweyn calaa xayaati soo dhawo oo dardaaran ah ama madaxweynaha lagula dadaalmo iyo qaar soo dhaweyn lagu soo dhaweynayo iyo qaar shacabka lagu faaleynaya intaba way jiraysaa haddaba waxaan idin oran lahaa dadka intaas waa xafladdii baan kaga baxay iyo Twin Cities-ka iyo Minnesota dadka degan yana waaxigeedaba intiina ka maqnaan calafka u yeelana insha allah waxay ka daawan doontaa youtube-yadu bay sida caadadu ahaan jirta ay ka daawan doonaan haddii ilaahay ka dhigo waxaa kaloo idiin sheegayaa intiina siyaasaddu had iyo jeer siyaasadda biyo dhigtay ama siyaasadda falaaqeeya mid waxaad ogaataan the end of the day maalinta ugu dambeysa ee ay noqoto kii la doortaaba waa madaxweynahaagii kii la doortaaba waa madaxweynahaagii marka qof walba waxaad wax ku doorataa oo aad ku doorataa oo aad istiraaha maanta waddankaaga waxaa badbaadin kara ninkan ku dooro laakiin qabiil iyo ilmaabtiga iyo adeerkaa baa kan ka sharaxan iyo adeerkaa baa kan raba iyo adeerkaa baa kan sidana waxaa ku dooranay qofkaas isleda maanta waddanka uu badbaadin karayaa ku dooro muqtaar dheelax walaal abdan ku salaamaya walaalkayga yar abdan ku salaamaya walaale
عبدالرحمن سو دهو عبودي حسن سو دهو ابن كو سلاميا هاني محمد سو دهو ادغنا ولا marka waxaan idin sheegayaa waxa weeye aan maanta dib baan u noqonay asaabta dib baan u celisay sidaan u arkay maalmahan 1993 iyo 1991 ku noqonay qabyaalad iyo reer hebel oo reer hebel ku biiray xisbiga ku biiray iyo reer hebel kaba ku biiray waxa ka gudba waxa samaysan kii maanta u maleysan allahumma adeerka ruma noqdo aabaha la dhashay doonaye maxamed oo abdalla ku salaamaya waxa aad maanta dooratan qofka wadanka badbaadin karaya abu shaam aad ku salaamaya soo dhawow sidiiqo soo dhawow liban soo dhawow wad salaamaya dhamaantiin waxa abbas arab aad ku salaamaya sheele soo dhawow walaal aad ku salaamaya marka waxa weeye muhiimadu waxa weeye qofka amaanta dooranaysan aad leedahay maanta wadankaagu u heelinaya oo waxba u qabanaya oo doorashadu wax ka bedelaya oo dastuurku wax ka bedelaya oo waxqabadka iyo barnaamijyadu waxa ay wax ka bedelayaan ku dooro qof walba wana reer hebel ku dooran injineer Cabdiraxmaan aad baan ku salaamayaa komitigii maanta soo qabtay kale waa mid kula gaaray injineerka Safwaan soo dhawow walaal aad baan ku salaamayaa walaalkayga yar Safwaan tuulo sheegaya Safwaan Saaladdin soo dhawow marka waxaan idin ku dardaarmayaa idin sheegaya in xafladda ay barnaamijkeeda marka ka soo gudbo warqafla waqafka sidada maanta wadanka u badbaadinaya dooro oo dimuqraadiyad hal la eego kulli dadka aan anigu wixii dhaliil aan ma sheegay qofka kan dhaliil ku arkay kulli laakiin cid aan jecelahay ki maanta wadanka wanaagsan ma jecelahay laakiin kulli anigu xisbi ma taageero wadanina ma taageero cidna ma taageero kulmiyeena ma taageero laakiin anigu xisbi Soomaaliland lahayn ku jira oo nil xisbiga dadka ki waxaan ahay shacabka ay u noqon doonaan ka la soo dortaa madaxweyne u noqon doona hadii ilaahay ka dhigo marka waxaan idinku leeyahay dhamaantiin rafaad maxaa ku darsan saa wala darsan ayuu taqaana dadkeena Soomaaliland ki aan dooranaba way noo madaxweyne heen haya 1991 ki iyo sheekadu waa lana inagu celinna ki aanu dooranaba soo dhaweyna insha Allah Soomaaliland lay arsek marka waxaan leenahay sheegi waxa ku salaamaya my brother another mother soo dhawow shirmaaki adoo ku salaamaya marka waxaan idin sheegayaa dhamaan taradii sheegaya aan doonayaa in la qaybsado waliba dadka wadankii jooga nabadgelyada hal ilaaliyo doorashadu si xalaal ah u dhacdo ayaan leeyahay horta saddex kalmad baan oranayaa mid doorasho waxaan oranayaa commission oranayaa midna dawladda oranayaa midna ciidanka qaranka oranayaa midna waxaan oranayaa shacabka Soomaaliland shacabkan ku bilaabaya shacabka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland horta hala sheer gareeyo hala la gaarsiiyo insha Allah kalmadahan oran doono hadii ilaahay ka dhigo shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay si xalaal ah wuxu doorta qof walba waxa jeceshahay dooro qof walba qofka rabta dooro dhibaatada iyo qallaasaha iyo nabadgelyada hala ilaaliyo hadii ilaahay ka dhigo commissionkan waxaan leeyahay guddida doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagana waxaan leeyahay waa dhaarateen waa laidin dhaariyey shaqooyin badan maayo laami ka soo qabateen sidii xalaala wax ku wada si xalaalaha laysu doorto doorasho xalaalah ha la qabto kolley waxba lama xadi karaa imikooda qof walba tirakoobka waa la hayaa dadka imika codeynaya dhammaantood waa la wada hayaa laakiin waxaan doonaynaa inaana cidina cabasho ka soo muujin cidina aanay xisbina aanu oran waana la dhacaya isambala lagu sameeyey kaatoona marka xaqa soora dawladda Soomaaliland waxaan kula dardaarmayaa inay amaan ka sugto doorashada si xalaal ah u dhacdo qofkii my brother the only one Khalid Yara my fanaan my sultan my ugaas haddan ku salaamaya walaal soo dhawow Khalid Yara marka waxaan idin sheegayaa dhamaantiin waxaan leeyahay dadkiina wax dooranayo waxa ku doorataan doorasho xalaal ah wax ku doorto qof walba qofka doonaysa ku dooro qof walba cidda aad saamiyay ay abti soo dhawaabtay qof walba qofka jecesha dooranaysa haddii ilaahay ka dhigo laakiinse aminga ha la ilaaliyo intaa maran ka baxdo Soomaaliland intaa kaga baxo waxaan doonayaa dad badan insha allahu aana jaanis u helin waxaana jaanis u helin marqore inaan laf soo fariisto ammaan soo galo inkastan qoraala soo qorayay laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay dadkayga la dhashay walaalahay magaaladeeda caasimadeeda
reer muqdisho qarax iyagana ku yimi caaqli yara soo dhowow abwaan hadda waxaan leeyahay fanaan soo dhowow baryaha saasa samaysa xitaa abwaannimada waa laguga xabinaya marka waxaan barordiiq iyagana u dirayaa oo ilaa imika hawshoodii socoto oo aan ka xunnahay oo aan aad iyo aad qalbigu noo damqaday wixii muqdisho ka dhacay ilama aha qof soomaaliya sameeyey kamaan hadal ilaa iminka laakiin imikaan jeclay inaan ka hadlo waxaan uga hadlayaana waxa weeye ma jecli waxa dhacay waxaan jeclaystay mu ahayn aniga niyaddeedii qalbigaygu umuusiin qof soomaaliya oo dhiig soomaali ku jiro ayaa qaraxa intaa la geystay marka dowladda mudane farmaajo waxaan leeyahay hala baaro wixii waxaa geystay waa dad cadowaa geystay waxaas soomaali qof soomaali ah ma geersan karo mana gaarsiinayo marka waxaan leeyahay iyagana waan u taxsiyadeynaya dadkii dhintay waxaan kaloo doonayaa inaan idhaahdo dadka xisbiyada ku milmay war kii lasoo dartaaba madaxweynuhu inoo yahay amnigeenna ha la sugo ammaanka ha la sugo doorashadu si xalaalay u dhacaysaa waa waxa walba soo dhici jiray saddexda madaxweyne ee lasoo dooranaya waxaan odhanayaa example hadii noqoto ama cashar usii haysta ama shaqo guri usii haysta berigii siinaayay state-ta kocod lagaga helay sidii uga lugeeyey sharafta iyo karaamada uga qaaday idinkuna sidii oo kale yeela qofkii haddii hal dhibic lagaaga helo iyo haddii boqol dhibcood lagaaga helo iyo haddii hal fuud lagaaga helo intii kuu timaadaaba iyo intii lagaaga helaaba waa wax lagaa helay haniye oo ogolow inaad dhacdo oo ogolow in lagaa badiyo oo ogolow in lagaa heli karo madaxweynena aadan noo noqon karin sidaan ku ogol lahay inaad madaxweyne noogu noqonayso haddii ilaahay ka dhigo taasina dadaaran bay iga ahayd oon xisbiyada la isdidaarmayey dadkana waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan weliba magaaladan ka imi baan aada ula dardaarmayaa magaalada burco la yidhaahdo waxaan leeyahay reer burco maanta sida aad qof walba qofkaad jeceshahay dooro iyo xisbigaad doonayso laakiin amniga ha la ilaaliyo waayo koley haddii xitaa ay waxyaro yimaadaan mudaharaadii waxyar yimaadaan reer hargeysa way soo dhaafiyaan xaggaa burco ay soo yaro dhaafiyaan marka taa ka digtoonaada oo ka digtoonaada oo mar walba waxaa eegtaan oo samaysaan wixii muhiimadda iyo danta idinku jirta idinka waxaad doorataan reer burco waxaad doorataan qof airbordka idiin fura airbordkiina wuu xidhan yahay ilaa iminka waxba kama duulaan ma dhisna garoon kadii kubadda cagtu isagu waa duunsan yahay garoomadiio dhan baa duunsan waxaad doonaysaan oo wax idiin ah qofka maanta idinka wax idiin qabanaya maanta waxaa qabiilkiina ah oo isku qabiiltihiin oo isku raastihiin oo isku reer tihiin ninka adiga maanta wax kuu qabanaya ma aha haddau reer hebel sagaal jir reer hebel ku yahay oo aan waxba kuu qabanayn oo magaaladaada aad ku dhalatay oo aad joogto aana waxba u qabanaynin adiga wuxuu kumaa isku qabiil ma tihiin dadka waxaa iskugu xigtaan oo isku qabiil tihiin qofka adiga magaaladaada iyo xundhirtaada taalle wax u qabanaya eerboodadaada dhisaya garoomadaada dhisaya waddooyinkaaga dhisaya shacabkaaga wax u qabanaya qofkaasa adiga wax ku ah kaasaa isku qabiil tihiin marka dhallinyarada la abaabulayo ee qabiilkii waxa lagu abaabulaya iska ilaaliya baan leeyahay wixii wax idiin qabanaya calaykum wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu ibnu xaaji diiriya aad baan kuu salaamaya ayaan sheekh aad baan kuu salaamaya walaal marka waxaan idin leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waan idin salaamayay intaa dardaaranka iyo intaa doonaya inaan u taxsiyaday reer muqdisho iyo dhibkii ku yimi iyo intii dhaawaceedna ilaahay ha caafiyo dad badan baa ka qayb qaatay oo khaalid ka mid yahay abwaan jeenaali maanta habeen dambe insha allaahu barnaamij buu kusoo dhigayaa turkiga uu barordiiqa kolay murti unbuu kaga hadli doonaa haddii ilaahay ka dhigo isagana waan soo dhaweynaya abwaan kale waan u hambalyeynayaa abwaan jeelaani sida uu iskugu taxallujiyey in walaalahood la qaybsado dhibka ka yimi abwaankayga aad baan halkan uga salaamaya isagana jeelaani iyo wuxuu uu qabtay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadka wax u shaqeeyey ee walaalaha lacagta gaarsiiyey wuxuu qabtay lacagta u waruuriyey iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin maaha wax laydinku mahadcelinaya waajibkiina waa gudateen maanta ilaahay subxaanahu watacaalaa intii xanuunsanaysa nabaradu kasoo gaareen dhaawaca ilaahay ha ka dulqaado
intii dhimatayna ilaahay ha u naxariiso gacanka xaqdaran baad dishay. Dee waxaa lala raadiyo, halala raadiyo dowladda maanta waddanka kama iskuulkaah ha raadiso wixii qaraxaas ka dambeeyey kolay qof soomaaliya ha muu gaarsiine. Cabdirasaaq aad baan ku salaamayaa walaale. Marka intaasan kusoo gabagabaynayaa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha allahu dhammaantiin waan idin salaamayaa, khayr baan isku ognahay. Salmaan soo dhawow fanaankayga, aad baan ku salaamayaa. Inanka balaadu ka dhacday yidhi dadweynow ma heesi karaa bulcodkayga tijaabiya. Taariikh baa ku qoran adigana, laakiin dadku wixii aad soo waday way kaa sugayaan. Dadku maalin walba way soo xidhiiyaan, waxay igu dhahdaan fanaankii muxuu soo wadaa cabdiqaniyo misan ku dhaha wuu idiin soo socdaa markaa suga. Khaalid walaal waan ku salaamayaa, ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo sidaad ugu shaqayso soomaalida meel kasto ay joogtaba, meel kasta ay ka yimaadeen, duruuf kasto haysa, sidaad ugu shaqayso walaal ilaahay khayr iyo xasanaad iyo ajar kaa siiyo walaal. Okay, bal Khaalid baan soo casuminaa, bal suga waa Khaalid naga qabo. War Khaalid ma qabanayo. Khaalid haddu qaban waayo fanaanka ladii soo qabanaya isagana. Hey, suga fanaanka ladii soo qabtay Khaalid waa iga qaban waaye. Bal dadkan maanta waa weydiinaynaa rayigooda iyo waxay waxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqani ha jeegto barwaal. Anagu asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal miya ku gaaday? Khaalid buu soo qabanaya ma islaam mugti. War Khaalid waa iga qaban waayo mala khadka ka go'ay maan maleynaya isagana. Ma cambuula diyaar u aho, waa nin hawlo badan, ma garanaysa? Maasha Allah, ma iyo kafta ku labadi nid ka dhexeeya aniga ha soo gelinina. War Salmaan ii waran, ma fiican tahay walaal see tahay? Wallahi walaal Cabdiqani aad baan u fiicanahay. Xogaan waan siyaasadaysanaa, siyaasaddii xasan ka shakiinayay, maadaama dhammaantood siyaasadda waan ka yara baxayaa. Khaalid markuu soo noqdo ayaan adigana ku fasixi doonaa. Bal warkana siiyo, maxaad haysaa ayaa ma fiican tahay, maxaa noo cusub, maxaad dadkaaga u sheegaysaa, shacabkaaga maxaad u sheegaysaa, maxaad u soo wadaa, hawlahaagu sidee wax u soconayaan? Bal dadkan isbara oo balbaisbartaxaabteeda. Wallahi walaal, horta marka hore dadka dhammaantood aad baan u salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa. Insha allah heeso dee fiican waan soo wadnaa, laakiin dee waxaan rabnaa heeso tayolo oo qurux badan inaanu maaragtay dadka aan usoo saarno. Marka insha allahu adow dhowaan way soo baxayaan, laakiin dee hawl fudud maaha oo kolay tacabkeeda iyo dee hawsheeda iska leedahay, ma garanaysa? Sax. Marka insha allah waxaan leenahay shacabka nasuga baan leenahay insha allah, waan soo wadnaa aniga iyo cabdiqani iyo abaro fara badan. Ahaa, Khaalid oo isagana niman badan kula shaqeynayo oo Sharmaaka Cabdi Quluunbay iyo Farxaan Maxamed iyo ay ka mid yihiin waan ka warhayaa, iyo niman kaleba Nimcaan Seer Maxamed, haa Khaalid yar oo number one, dhammaan dad kula shaqeynaya waan soo dhawaynayaa. Iyo dadka ilaa maantaan ku qaylinaya siyaasadii balaayan ugu sheekeynayay, bal horta codkaaga yara macaanaa, bal horta yara, bal xabad yara soo dhufa, bal dadku hayra nastaan horta dhagaan isaan ugu qaylinaya way yaabeen ba, bal xabad yara soo qabo. Haa, okay.
haddaan bari kumogahay boholiyo masexdo inda hay basaseen inaad u baritahay الله يعزك. عبريق وليقا ولكودي بنا لها يسكوغو أهو الله بدي أحديقنا هبيدين عدم بريك كموغهاي بوليو مسيحظو إندا هاي بساسين إنا دباريتاي عبري سكوغو خلالا بدي أحديقنا حبيبين ودنا بالا شيسيو برka xididadiisyo bogayga iyo jirkayga nafta kala fargeeday cadan bari kumogahay booliyo masexdo inda hay basaseen inaad baritahay cabariiqa wariga awal kuwawde binaalaha iskugo holalabade axdigana habayelih kawlab. Allah ya cisak, Allah ya cisak, thank you so much walaal. Horta waxaan kugu hambalyeynayaa walaal, maanta ma jiro eeg, maanta waxaan kugu hambalyeynayaa wallaahi lacadiim ninka inaanan laba cashiisa maqal. Qof inta saa loo waco, dadka saa intuu hadlo codkiisa saa ugu hagar bixin karayaa ma jiro. Waa in meelo dadka way iska yaryihiin, way jiraan, way iska yaryihiin. Kolley kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan baan odhan karayaa inta aan anagu aqaano esaa samayn karta. Laakiin inta kale badan baan aqaanaaye meelo badan lasoo mariye codkooda lasoo duugo ayaan aqaanaa. Marka waan kugu mahad celinayaa walaalo codkaaga baxsan, dadka shacabka u qaaday maasha allah aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadka codsiyadooda ma eegnaa, dadku cusub maxay leeyihiin? Xabad nimcaana noogu dhufa dheh, xabad tubeec, dadku waxbay kaaga saasay kaa wada codsanayaano. War khaalidow diyaar ma tahay iminka? Khaalidow diyaar ma tahay? Baxaa soo qoro, dad diyaar tahay. Markan dadka labadeenu ku qaylino codkan Suldaan baan usoo qabanaynaa marba oo oranaynaa Salmaan codkiisa oranaynaa ha ku nastaan, inagu markan cabaar ku yara qaylina. Markaa bal intuu soo diyaar garowayo xabad saymiraa noogu xabad saymiraa noogu dhufa waaye muxuu nabaar kacaashaquu igeystaynafadanayaho oo nabada dhexdeena wawiraayaynayay ee jabay cadawa markadii nuglaysayo ifka tobakano nafsi baa adeege waxadna baadi hurdaba nabar lama filaaniyo naxdin daris ma noqotay nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa ma iska nuuraynatay muxuu nadiib ka haruhu.
Natiyaniga ila dai dai onudub sahoyo naharis tabiyo kalgaal dadkay sudiga lana shaday shaday markaniyo wakas Allah ya isak كومنتيغا نيرو كومنتيغا واسكو تشعل لا شي بران عاد تشعلاني والله مدا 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 و خوليا اه مدا مدا و خوليا هاي و خوايا طلب كان قادنا عاوي يا خالدو مدا و خوليا عبد الرزاق لا و خوليا و خوليا حبدا والله برعان كو ارك كلي و خوليا مقرد بركا سهيب و سلام يا سودو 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 سك my brother yak brother person so galay saki ahmed soo dhaw saki ahmed shaymiran iyo allah naxristo shaymiran fanaan buhan muuti ha nin iyo rag ma sha allah ilaahay naxaras isaga inta dhimatayba aan habad kale bal isaga banagu dhifan kartaa laakiin aniga waxay taaban jirtay suuran jiray walaa xaalay xogtan helay xamxamta iyo sheekada وحاسسكو قبي كو حرام جيفكي حجواي قبشي ماركسو حسوس لبا سيداري فميسي إلا حاويلك حسد لو هايو نو بيدي حاجة شيء هسه سان ادو جعلانيو الله يعيسك ورا عبد الرحمن وكو سلام يا سوري عبد الله كو سلام يا ولا عليك عليك ولا الله يا ان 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 فيسبوك ويدعوني يا خولي واد كو راغتي ان بركا وانا دي سلامينا دمانتيو انت كو سيدي نس نستا نيكر وا فنان فنان بو حويه تالنت له اها ما شاء الله عليك عليك والسلام انا دمان اصحابتا تاغيرياش او دم السلام انا ملكسي جوغان ما شاء الله وسو سودا رملاي وان كسلام يا ولا لادغنا وسو سودا لكني ور خالد وا كسلام يا سلمان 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 ستار ولا لا نادو كسلام ولا حبيت ديك يا بقول فرنسا وقتي جو مرغودم مرغولا برغو واجيران الجويد ادبا قالي بعيني تذكر روحا كعن مرن كعن مرن انكستو قو حولني قرب كيس سوريا هاي يا نواي قوي كوغورن كوغورن وحد بحد قليم با أركتي عد بداي كود كود يا إيقراشو حد قراشو كان غن أقوني هوا ذبي روح حد قلب إصبرتين أنا مودي قعلك كوشاد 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 روحنا ونيو هستاس ayaan aad ugu jecelaa BK laakiin wuxuu yahay sabab BK waa dhagaysta ma qaado aad boos idii salaamay dhamaantii la wani oo aad walaal la tolaa ma hadsan tahay walaalo aan niyo baalkii wuu thank you waal aad iyo aad baad ma hadsan tahay ilaa codka ku barakeeyo waan ku mahad celinaynaa sidaad noo maawlisay idil barxad aad baan ku salaamayaa fanaaniinta qaaliga walaalo soo dhawo aad baan ku salaamayaa aan warwal kaaga mahad celinna walaal sadno ma walisay dadkan maanta dhameeyay siyaasad u sheekeynayo oo dhagahan kaga ciyaaray maadaama aad wixii aan ku akhriyo dhanka ma idhaa aad codkaaga yar macaan aad ugu qaaday aad iyo aad dad ugu mahadsan walaalo way walaal way aqoon way walaal way thank you walaal thank you walaal macaan thank you dhamaan dhamaan asxaabta salaam hey war khaalido waa ku salaamayaa dhamaantii waan idin salaamayaa de kaftan bay ahayd marka masha allah abaar been kaftanay oo siyaasad ka sheekeynay oo markii dambe fanki wan yar galay
marka intaasay noogu ekaanaysaa dila cabdiraxmaan walaal abdan ku salaamaya intaasay faad walaashay hay soo dhow walaal macaan cali cilmo soo dhowow dhammaan war khaalidow de naga qabo balba halka intaanu khaalidow qabo qabaaladow khaalidow khaalidow bal qabo bahalka waa warey lachiki baan soo qabtay walaale walaale waa ku salaamayaa walaal waan kaa qaaday aad baa idiin salaamayaa adiga iyo all ummadda soomaaliyeed ama lifekan arki doonta ama hadda ku jirta abwan aad baan kuu salaamayaa hadda ninku waa iga sii deesay salmaan ahaa laakiin programku wuxuu kusoo gabagabeynayaa caawa haddoo alla idmo hal hays oo ka mid ah haysihii la foole horta dee abwan horta isma salaaminay ii war xaaladaada horta wallaahi alxamdulilah maasha allah waan ku fiicanahay walaalo horta waan ku hambalyeynayaa walaal waxaan kugu hambalyeynaya waajibkaagaad gudatay wax waajib kugaaad gudatay shaqadaad qabatay horta waxaan ka cudur daranaya telefoonkayga waxaa ku jira five percent baa ku jira marka hadduu iga dhaco oo innaga dhan isweyne iga raali ahaada salaanta sii qadimo horta dadka sii macsalaame waan su gaabaal ku yahay cabdikani saaxib waa laisku leeyahay soomaalida dhan dad walaalaa leeyahay brother qofka dhibaataysan in la caawiyo hadda haddaan qodob yar kuusoo qaado tusaalaha cabdikaniyo hadda waxaad joogtaa americaad ku nooshahay ingiriiska aanu ku noolahay yesterday markaa imaanayna brother ama waxaan ku joogno sharciyada aan qaxooti waaye marka waxaad ogaataa dadkii waddanka ku noolaa in garab la siiyo waa wax ay mudan yihiin waayo waxaa dareemi karaa dadka dhibaatada haysato waxaa dareemi karaa qaxooti waddan kale ku ah laakiin inkastoo aad arkaysa dadka qurbaha jooga brother ayagoo iska dhigayaan yacni caddaan camal ama aan iloobeyn baad is leedahay mataqaanaa waddanki wixii ka jira realityga ahaa marka aad baad u mahadsanta cabdiqani insha allah life kale waan isla soo geli doonaa oo dee bashirkaagana igu yaraaday laakiin salmaan baan rabay inaan salmaan waa salaamayaa brother waa nin walaalkii ah oo dhehayga ah brother maasha allah dee waa fanaan de aan cidno u baahay horta fanka horta fanka in badan baad ku jirtay maanta fanka horta fanka in badan baad ku jirtay fanka in badan baa horta fanka in badan su'aal iga jawaab hal su'aal iga jawaab ma jiraa fanka wax kusoo biiray fanaan kusoo biiray markuu yidhi waa bar soomaali maxamedey codkayga waa kare ma heesi karaa bal tijaabiya ma jiraa hore ma u aragnay qosan yar hadda batariga inuu dhammaanaya lakin taariikhinaa kuu sheegaya cabdiqaniyow marka aan aniga fan bilaabayay ama aan horta sideedaba bilaabayay horta waxaan halkan rabaa inaad thank you ka dhaho macalinka weyn cabdixakiin farayare waa la badnaa london oo dee ahaa dad badan oo mataqaanaa qof walba horta wuxuu u baahan yahay qof inuu soo garab qabto ama fanaan kale ama abwaan kale wuxuu doonaa ahaa inkastoo laakiin salmaan dee waa nin diyaarsan yacni uma baahno mataqaanaa qof inuu soo garab qabto macnaha ereyadiisa iyo heesihiisa hadda hadii la siiyo sida hadda ognahay dee waa ku dhawaad album wuxuu hadda soo wada cabdiqani thank you ku leeyahay adigaba saad mar walba dhalinta fanka aad garab u siisid ereyadaada iyo murtideeda allah subxana watacaala kugu deeqay abwaan abwaaniin ama fanaaniin waxaa la arki jiray iska si kala laakiin adiga abwaan waxaa taa brother ummadda soomaaliyeed u dhexeeya iska ciyaalka xaafadda ah macnaha murtidii ilaahay subxana watacaala waxa oo baray aana qofna uga hagranayn wax wanaagsan brother weliga allaha saa dadka iskugu xir weliga allaha hoosha aw saas ku sii wada abwaan ma fahantay thank you walaala insha allahu anigu midda kale anigu anigu labiyo saddex baan isu geeyaa dadkaaga u dirinay abwaan weli maan gaarin because niyo kelmaddaa markaan maqlo aniga halkaa meel bay xanuunto raggii waaweynaa baan xasuusanayaa hadda abwaanadaha laakiin anigu iska alif laanahay kow iyo labaan isu geeyaa marka insha allah kow iyo labadaasaa ilahay wax ka soo saaraa marka dhammaantu waad isalaamaya bilanay soo dhawow walaalo bilana waa ku salaamaya soo dhawow adigana waa ku salaamaya khaadirow khaalidow insha allahu waa kusoo qabanaya insha allah abdulah farxad igu noolo walaal sidaa dadka ugu shaqaynaysana aad ugu shaqaynaysana ugu shaqeeya sidaa dadka ugu shaqaysana ugu shaqeeya ilahay khayr iyo xasanaada kaasi iyo ajar walaal macaan ilaahay dadka inta habeen wanaagsan insha allah walaal asalaamu allahu calaykum thank you my brother khaalid